muuqaalkan kooban waxay isu leegi doonaa sharxaad yar oo ka bixiyay qaar ka mid ah organiska uu jirkeenu uu leeyahay. Number 1. Brain, oo ah maskaxda. Maskaxda si guud ahaan waxay ka kooban tahay cerebellum, iyo brainstem. Marka si guud ahaan maskaxda waxay leedahay lobes oo mid walba uu noo qabto shaqooyin gaar ah. Frontal lobe ayaa ka mid ah oo ka qayb qaadanaya ama shaqadiisa ay tahay fikirka, xasuusta, dabeecadda qofka iyo dhaqdhaqaaqa ayuu badanaa ka qayb qaadanayaa frontal lobe-ka. Parietal lobe ayaa jira oo sidoo kale oo naga caawinaya language-ka iyo taabashada, sidoo kale dareenka taabashada. Number 3, temporal lobe ayaa jira oo ka qayb qaadanayo maqalka qofka, maadaama uu dhow yahay dhagta, wuxuu ka qayb qaadanayaa maqalka qofka iyo dareenka sidoo kale qofka. Sidoo kale waxaa jira occipital lobe oo ka qayb qaadanaya aragga qofka, waxaa jira cerebellum-ka oo ka qayb qaadanaya balance-ka qofka inuu saxo, sidoo kale brainstem ayaa jira oo hadhow ka qayb qaadanaya asina neefsashada qofka iyo heart rate-ka qofka ayuu sidoo kale ka qayb qaadanaya. Marka si guud ahaan maskaxdu waxay inoo qabataa shaqooyin kala duwan. Waxaa ka mid ah shaqooyinka inoo qabata maskaxda waxay maamushaa fikirka qofka. Number 1, waxay maamushaa fikirka qofka. Number 2, waxay maamushaa dhaqanka qofka. Number 3, waxay maamushaa shucuurta qofka. Qofka inuu xanaaqsan yahay iyo inuu faraxsan yahay waxaa maamulaya maskaxda. Number 4, maskaxda waxay maamushaa xusuusta qofka. Qofka inuu xanaaqsan yahay iyo inuu faraxsan yahay waxaa maamusha maskaxda. Number 2, waxaynu isla eegi doonaa heart, oo ah wadnaha. Wadnaha marka si guud ahaan wuxuu u qaybsamaa 4 qaybood: the right atrium, the left atrium, the right ventricle, iyo the left ventricle. Shaqada wadnaha. Wadnaha wuxuu inoo qabtaa inuu dhiigga ku shubo jirka oo dhan iyada oo loo marinayo nidaamka dhiig wareega jirka, ama wax loogu magacaabo circulatory system-ka, isaga oo unugyada siinaya oksijiinta iyo nafaqooyinka, kana soo qaadaya carbon dioxide-ka iyo qashinka kale. Sidoo kale waxaynu isla eegi doonaa stomach-ka ama caloosha. Caloosha waxay u qaybsantaa 4 qaybood: cardia, fundus, body, iyo bilorus. 4 qaybood ayay u qaybsantaa caloosha. Shaqada caloosha. Caloosha waxay soo daysaa acids iyo enzymes, gaar ahaan gastric acids ayay soo daysaa oo ka qayb qaadanayo burburinta cuntada. Cuntada markaynu afka ka qaadano waxay u gudubtaa caloosha. Calooshaas marka waxay soo daysaa acids iyo enzymes oo burburinayo cuntada caloosha soo gashay. Number 4, waxaynu isla eegi doonaa kidneys ama kiliyaha. Kiliyaha waxay u qaybsamaan 4 qaybood: renal cortex, renal medulla, iyo renal pelvis. Shaqada kiliyaha haddaynu isla eegno, shaqooyin badan ayay noo qabtaan kiliyaha. Waxaana ka mid ah shaqooyinkooda habaynta iyo safeynta macdanta dhiigga. Marka kiliyaha waxay noo sifeeyaan macdanta dhiigga ama mineraliska dhiiggeena ku dhex jiro. Sidoo kale waxaynu isla eegi doonaa bladder, oo ah kaadihays. Sida magacooda ka cad, shaqada kaadihaystu waxaa weeyaan in ay kaadida ay keydiso. Keedinta kaadida ayaa ah shaqadeeda, iyada oo ogolaaneyso in ay kaadida noqoto mid aan isdaba joog ahayn oo la xakameyn karo. Marka shaqada ugu weyn ee kaadihaysta ayaa ah in la xakameeyo kaadida. Number 6, waxaynu isla eegi doonaa intestines, oo ah mindhicrada. Mindhicrada si guud ahaan waxay u qaybsamaa 2 qaybood: large intestine iyo small intestine. Large intestine oo ah mindhicrada waaweyn iyo small intestine oo ah mindhicrada yaryar. Marka waxaynu soo qaadan doonaa large intestine-ka, mindhicrada waaweyn, waxay inoo qabtaan samaynta iyo keedinta saxarada. Mindhicrada waaweyn waxay inoo sameeyaan ama ay keediyaan saxarada, halka mindhicrada yaryar ay ka qayb qaataan nuugista nafaqooyinka iyo macdanta cuntada. Waxay noo soo nuugaan cuntada iyo nafaqooyinka uu jirkeenu laga helay. Sidoo kale waxaynu isla eegi doonaa liverka ama beerka.
shaqada beerka, shaqada ugu weyn marka uu beerka inoo qabto waa shaandheynta dhiigga ka yimaada habdhiska dheefshiidka ka hor inta uusan u gudbin jirka qaybiisa kala duwan. Beerka sidoo kale wuxuu inoo qabtaa, ama shaqada kale uu beerka inoo qabto, waa inuu baabi'iyo kiimikooyinka. Sidoo kale wuxuu inoo sifeeyaa dawooyinka kala duwan oo aan qaadanay. Sidoo kale waxaynu isla eegi doonaa langaska, oo ah sambabada. Shaqada ugu weyn ee sambabada ay inoo qabtaan waa habka isweydaarsiga gaaska ee loo yaqaan neefsashada, ama si kala diin u dhigno waa qaadashada oksijiinta iskana soo saarta carbon dioxide. Shaqadaas ayay inoo qabtaan sambabada. Sidoo kale waxaynu isla eegi doonaa thyroidka ama qanjirka thyroidka. Shaqada qanjirka thyroidka ayaa ah in iodine oo laga helo cuntooyinka badan ama badanaa cuntooyinka laga helo loo bedelo hormoonada thyroidka sida thyroxine T4 iyo T3 loo bedelo. Halkaas ayuu ku ogyahay muuqaalkan kooban oo aan ugu talagalay inaan kaga hadlo qaar ka mid ah organisku uu jirkeennu uu leeyahay. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe inoo saarto, gambalalkana aad furato si aad ula socoto casharo caafimaad oo taxanayaal ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.